حبكي يعيد مدي وقتر هذا بدنا أي سومالي لأن أي كود أبو ليسا قلبيت كقبل كسوق إلى وردية أي أنت سكود رأي إنسان عيدا وأن خر الله أراجي أي تكتي فريسين كوين ملتيري كسومالي لأن وكلية هي قلبيت كقبل كسوق هذا بمحي نكو وقان كرنا قرشها كما تنبيستا أي سومالي لأن كدون يسويني كوكا دو حدود كايلا ليضا هي سوماليا محايسة إسكعابين كلاكل مكران عيدان كميلاتيريغا إحي سومالي لان عيدان بيليد يدا دفاع كجري وبحنتي أنن هايي نكو فلاقين إنا قوضو بداسي إيدان مدي يساردي أقول عصليد إميلاتيري أيا سومالي لان أيو دابو شاي قلبيد كقبل كسول إيادو أو لحي بلودي وقودن بيسيبا ديار قرو حوغاني وسعودي كاسي أو أي سومالي لان كدوني سو إني كلا وريكتو سوهدين تا أي سومالي يلاليد هاي أو كتالاه قرو ودوليد كيس hamiga kanoo soo jiray 37 sanadood ee ay Soomaaliland sanad guuradeeda u dabaaldegtay dhawaan ayaa aan mar dhab la gaarin hase yeeshay markii loogu dhawaa ayaa waxa ay ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland fadhiyeen tukaraq oo aan sidaasi uga fogeeyin bartilmaameedka xuduudka ah ee ay Soomaaliland doonaysay inay gaadho ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland ayaa seex dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood markii ay xaaladeedu sii darsatay kaadoon karo horka caayay garaad jaamac garaad Cali iyo ismada bariga Sool ayaa meel xun gaaray bishii 8/22 kaadiina ciidamada militaryga ah waxay lumiyeen fariisimadii ay ku lahaayeen guud ahaan bariga gobolka Sool iyagoo isugu soo biyeeshay fariisinka oo ku yaala galbeedka gobolkaasi xulufada bariga Sool iyo ciidamadii taageerayay ay isku haybta ahaayeen ayaana si rasmi ah gacanta ugu dhigay magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool intaasii muddada ah ee kasoo wareegtay ayaa militaryga Soomaaliland diyaar garow ku jiray gobolada barigaana waxa ay galeen sasaan culadeed iyo waji ka duwan kii ay dadku ku noolaan jireen iyadoo ciidamada madaniga ah la sameeyay kuwaasi oo ah ciidan beereed iyo hubaysan oo ku sugan jiilaha galbeedka gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo kamid ah gobolka Sanaag iyo qaybo kamid ah gobolka Togdheer waxana dhacay isku dhacyo isdaba jooga oo ay xulufada bariga Sool ku ballaarsanayeen dulka ay doonayaan iyo ujeedka ay leeyihiin oo ah inay maamul goboleed madax banaan oo hoos taga dawladda Muqdisho ka dhisan noqdaan Soomaaliland xilligaasi waxa dhacay kala jab siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho ay horkacayeen madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta kuwaasi oo ay qaarkoodna wululeynayeen in waddanka la difaaco oo ciidamada qaranka la iskarab taago halka ay qaar kalena ka soo horjeedeen arrintaasi oo ay doonayeen in sulh lagu dhameeyo dhibaatada ka taagnayd gobolka Sool taasina waxa horseed u ahaa hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo kuwa muxaafidka oo si weyn ugu kala aragti duwanaa xiisadda ka aloosnayd muddada sanadka iyo dheeraadka ah halkan ee aan ilaa iyo haatan xal laga gaarin garaad jaamac garaad Cali oo dhowaan ka hadlayay dabaaldegga ay Soomaaliland u dabaaldegaysay sanad guuradeeda 37-aad iyo ciidamada militaryga ah ee ku sugan galbeedka gobolka Sool wutooyinka cusub iyo saanaduna ay gaarayso ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin iska caabinta ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland hase yeeshee ay caalamka ugu baaqayaan in madaxweyne biixi laga soo gaaro maadaama ay culadani ku fidi karto dhawaaqyada iska soo daba dhacaya ee aanay Soomaaliland dhig sharaq u siin ayaa waxa ay muujinayaan in ismada bariga Sool ay cabsi weyn ka qabaan in lagala wareego magaalada Laascaanood maadaama oo ciidan tiro badan ay haatan ku sugan yihiin galbeedka gobolka Sool taliyaha militaryga ee jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuur Taani ayaa isaguna waxa uu daah ka rogay in mar aan dheerayn ay ciidanka militaryga ah ee Soomaaliland gaari doonaan yuucada ah oo xuduudka Soomaaliland uu saaran yahay ila wareediyo militari oo ay xuquuqal helayso ayaa daah ka rogaya in saanad casri ah oo aan haba yaraatay hore loo arag ay Soomaaliland u daabushay galbeedka gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa 24 saacadood ee ugu dambeeyay taasi oo aan xogo kale oo dheeraad ah laga helin balse qorshaha madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa ah sida ay la wareediyo hoose xogogaal u xaqiijiyeen inta aan doorashada la gaarin in uu gaaro suudimaha ay Soomaaliland la leedahay waddanka Soomaaliya dhaqaaqa ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland ee dhinaca bariga Sool ayaa lagu kala aragti duwan yahay hase yeeshee xukuumadda haatan talada haysa iyo shacabka intiisa badan ayaa waxa ay qabaan inta aanay ciidan beeleedyada halkani ka aasaasmay u gudbin gobolada kale in halkoodaasi lagu soo afjaro ma jirto cid si rasmi ah u sheegi karta waqtiga ay weerar ka qaadayaan ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland hase yeeshee waxa loo ogyahay inay Soomaaliland isu diyaarinayso dirir ka dhan ah ciidan beeleedyada magaalada Laascaanood gacanta ku haya wixii wararka kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.